xiriiryaha guud ee hay'adda socdaalka adduunka ee IOM iyo barnaamijka CD4D Master Adri Sagatis oo wareysi gaara siinayay TV-ga Star ayaa ka hadlay waxyaabaha hay'addu ka qabato Somaliland, gaar ahaan barnaamijka CD4D oo loo soo gaabiyo Connecting Diaspora for Development oo ka shaqeeya isku xidhka dadka ka soo jeeda Somaliland si tan sharciyada waddanka Holland. I'm here on a short trip and to speak with the participants and also to participate in the stakeholder meeting which will take place on Monday. Waxaan halkan u imiinaa ka qayb galay shirka barnaamijka CD4D oo kamid ah hoostagta hay'adda socdaalka adduunka ee IOM oo laga hirgeliyay shan wadan oo Soomaaliland ka mid tahay. Waxaan ka shaqeeyay isku xirka qurbajooga Soomaaliland ee haysta sharciyada waddanka Holland kuwaas oo ka qayb qaadanaya horumarinta waddanka ay ka soo jeedaan. Taasi waa aan anaguna doonaynaa inaan kala qayb qaadano hawlaha ay gacanta ku hayaan. And we see that a lot of people with Somali roots are very committed to contribute something to their country, and we want to facilitate them to contribute. Geesta kala isagoo si wata hadalkiisa Adri Sagatis waxa uu bogaadiyay ururka Hargeysa Holland House oo ay isugu tageen muwaadiniin dhalashaanka soo jeeda Somaliland haystana sharciyada waddanka Holland. This new initiative of this Holland Hargeysa House, we think it's a great initiative. We are very happy that Dutch diaspora have come together. Ururkan cusub ee la yiraahdo Hargeysa Holland House oo muuqda mid hirgelaya, waan ku faraxsanahay inay isku yimaadeen qurbajoogta Holland ee Somaliland. Kan hadda waxa uu socdaa si wanaagsan, waxaana rajaynayaa inuu sanadka dhammaadkiisa uu si rasmi ah u shaqeeyo. Hargeysa Holland House isku wax ayaanu ka shaqeynaa, waxaana uu caawiyaa isku xirka dadka u dhashay Holland ee Somaliland ka soo jeeda ee doonaya inay dalkooda dhisaan kana qayb qaataan kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Somehow facilitate Dutch businesses to start a business here in Somaliland.